السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنت واحد شجنا حلينا وكنت هلا بورا لي إذا وقوية مقالة عرقابة وحاول ده هي قبحة الحيس كلا يا ذو قاعد هل كان ساكا واحد وكود سعني إلا يصدح بابور سفر كوبان وقادنا يا هل حبين أيام كم مقنان دونا شمح ودين عن نجاحكته إن شاء الله وده السعود ونيس. واحنا نشوقنا شمح رنتي هل كان أيام عبار تاجين هل كان أنا نشوقنا وقوب تاي كده عايزو سودوين تو goobtan iga dambaysa ayaa soo dhawayntu ka dhacaysa waxaan ku sugnaan doonaa maanta halkan ayaan qadada ku leenahay insha Allah aniga iyo waftida halkan maraysa oo ka kooban ilaa 4 gaari insha Allah halkan ay ka wada socdo sida koro waa yanaa inta aanu soo gelin halka madaniga ah qabo bis yar hayaa wax ka macaan iyadoo helana aanu gacadna hadiyo dhaqan ma sha Allah halkan ayaan ku nasanay cabaar أنا لقوا عبي قددي بصوص عطاء إن شاء الله ولا بدني هاي الغاسة لو ضفرية أنا فريش لسة يلعبي ما شاء الله بدل عبد طارة كنت شفت اخذك بريميوم بي بقى هاي نوصة اسمع معاك كنت تسير عندها خربدوبي هو معاني من dalxiis waara waara muxuu ahaayay shaqada waa loo socdaa dalxiis iyo shaqaysi soo raad bartanaan ka soo dhaadhacnay waa dhagax ilaahay halka fadhiisiyay raggan oo dhami hadda way silalinayaan waa meel halis badan een abdulqadir oo halkan isagu iska sii fadhiya oo ka baqay meesha oo ka baqay inuu daadego abdulqadir ma soo daadeg meesha daadeg hari aanu iska sii soconayaa war allah ma kala ma kanu hakeegana ku haraya lahi oo halkan aan ka dhaadhacayaa waa halag yar waa buur yar baan leeyahay oo kurqa abdulqadir isagu soo dhaadhici waa halkaas uu yiri baan anigu iska fadhiyay oo haye abd qadir daan waa si socday haye allah ma gala ma oo ka dooy maaya allah haye war ma booda بسم الله الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان فديو وبيدعى شمح kuntii sad aragtaan halkan waa goobta biyo dhaca ee shumax waa biyo rabaaniya oo ka imanaya xagga sare ee buurta
biyahan waxa ay tagayaan salka hoose ayay tagayaan marka maanta halkan ayaanu maantona hadda saacad waxa weeyaan ilaa iyo 4:00 barkii galabnimo abaar baan si bartan ku naso biyaha iyo nimcada Ilaahay nala socda goobtan waa biyo dhaca ugu weyn ee shumux shumux runtii waxaad aragtaan biyo xoog leh ka dhacaya halkan biyuhu gu' iyo jiilaal iyo dayr iyo xilli kasta waa sidan runtii idin muuqata maanta dhan waxaan ku jirnay beeraha shumux shumux eeriyadan meelo kala duwan ayaan maraynay welina nooma dhammaan safarkeennii waynu ku sii socon doonaa halkani waa deegaanka deeq oo wax yar u jira deegaanka shumux shumux magaceedii hore waa diiq waxa lagu sameynaya cashadii haawa dadkiina waxay joogaan halkan sare anagu halkan iska soo booqanay dabkan iyo bal si aan u yara kulaalo ogay dhaxana dhacaysa subax wanaagsan maalinnimadii labaad baan waxaanu ku sugannahay goobtan oo dadka qaarna u yaqaaniin deeq halkaa oo kuwa beero ka muuqda beero kale xaggana inaga xigaan xaggan waxay nagaga laran gebi weyn runtii gebigaa ninka ka baxa baaburta iyada halkaa taagan isagaa ka dheeraynaya muddo 2 saacadood wuu ku sii jiraya cargaabu toosu dilaya agaasha xaabti baa inaga xigta saaka halkan aanu quraacda ku leenahay dabadeed insha allah ilaa iyo barqada waanu ka tegaynaa wadadii tabcaanu sii maraynaa waxaanu ku laabanaynaa magaalada ceergaabo insha allah 2 cish markaa waxay noqonayaan 2 cisho inaanu xagga buuraha ku jirnay taabasho wanaagsan beeri baan soo dhex galay dabcan saa freshga ah oo halkan kala soo baxnay ayaan cunaynaa waa fresh waxa iga dambeeyo dhammo dabca saxan kuwa xagga iga xiga iyana waa dabcasihi Ismaaciil oo ahaa
inankii inankan tooriyada sita saaka hadda uu iska soo dhigay bal ismaaciil waxaad iga warantaa tooriyada maxaad u sidatay saaka tooriyada saaka waxaan u sidatay ha arraska yani haddii ma iska dhigtay uniyo markaa wax la yitooriyada aad samaysatay miya markii hore miya kala jabtay si ahayd kala jabtay nin baa lahaa ha tuuray ha haye nin walaalkay waxay loo yeelay waa isiin haye arurtan aad tooriyada u soo qaadatay maxaa markii hore xagga soo eg maxaad yacni kugu kalifay inaad tooriydan u qaadato markii hore aad islayseen maxaa bal aad iskaga celin lahayd waxaan iskaga celin lahayn maxaad iskaga celin lahayn iska celin lahayn miyayg motoorhii kugu soo weeraray ole dabr jeen aniga ayana sida maygu soo weerareenoo haye markaasaan ana u soo qaata ka warran markaad soo qaatay say yeelay markaasay carareen gebigood buu carare ole hadda aagaaga ma soo maraan markaa maxliya gaarad qaadataa mise xili walba bahasha xiliyan qaata waayo aad umasanta